madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweynuhu waxa uu deeq xoolaha geeyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka bukaanka ah ee jiifa isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxa uu kormeer ku soo kala bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo ay jiifaan dad ay soo riteen xanuunka shubanbiyoodku iyo sidoo kale hooyooyin iyo caruur kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu warbixinno ka dhagaystay maamulka isbitaalkaasi iyagoona uga warramay qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay. Xataa waxaa ku jiray kuwii soo shubay iyagoo markaanu miisaanay heerkii dhakhtarada taragalayeen sabmalfishin calusha galay halkala nu soo wareejinay tan oo kale waarka shubakay soo martay haddana kanaanu keenay markii shubakii ka dhamaaday nafqadaraha tara ku aragnay maso warka kale ayaan haddana aanu soo gudbinay marka halkana waarka lagula dagaalamo nafaqadarada. intaas kadib markii uu madaxweynuhu kormeerkiisa soo dhameeyey waxaa halkaas warbaahinta ku hadlay Cabdillaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale maayorka magaalada Boorama waxaanay ka warrameen. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaan xafladan kaala qayb galno deeqda xoolaha ah mid ku wareejinaysa cusbitaalka degmada oo run ahaantii waayadani xoogaa xanuun yawna saameeyey xanuunkina ilaahay uu naga gargaaray sidaad arkayso muddooyinkii hore maanta 23 qofka ku jirta laakiin maalintii iyo awl maalinta ugu yartay 86 meelahaas awli jirta laakiin soo yaraaday ilaahay mahadi oo run ahaantii markaan aniga iyo bahda caafimaadka iska kaashanay oo anagu mas-uuliyiintii degmada maadaama mas-uuliyadda caafimaadka wax naga saaran qayb weyn baan ku leenahay gudma degdegana waan ka geysanay siday dhakhaatiirtuba ogyihiin iyo dadweynaha ku nool degmadu taba laba jeer oo ugu horreyntii intayna dowladda dhexe soo gaarin xalay waxa u baahnaayeen sababta degdega degmada ayaa celisay marba sida cashuurtiina u kordhisaan ayuu waxtarkiina bulshada ugu noqonayaa dadkuna waa inay cashuurta bixiyaan si loogu daryeelo adeegyada aasaasiga ah loogu daryeelo oo gurmadkaasi iminkaad sheegaysaan xanuunka iminka soo ritay oo dalkao dhan iminka xalay wax laygala soo hadlayay burco iskuullay noo fasax lahaayeen si dadkii loo dhigo aada buu ugu socdaa ilahay naga soo gaadho insha allahu dee waxaa xanuunku waa abaartii iyo roobabkan da-ay ayay ka dhasheen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici isagoona u mahad celiyey shaqaalaha kala duwan isbitaalka guud ee magaalada Booramana. Waxa uu sheegay toddobaadyo dambeeyade mitaandarka ama intaaaradi waxaa dumarayaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa runtii dhammaan bahda caafimaadka isu duwaha iyo shubankaas sida u shubiyay u faafin oo inay muuqataa sida warbixinta ku bixiseen maanta dadkii aada soo yaraanayo soo dhacayay ama maanta waana waajib in saaran mardayna dhibatiibatay inay habeen dhaarba xiiga noqotaan si dadkiina maartay u daryeeli lahaydeen. Waxaa kale ugu mahadnaqayaa dowlada degmada xanuunsanaya inaad uga dhigtaan labaatanka neef aad qada uga dhigtaan gaala ka dhigo isku soo wada duuba madaxweyne ku-xigeenka ayaa haatan waxa uu wax weyn u taraya shacabkiisa gobolka Awdal isagoona ka qayb qaadanaya sidii uu shacabkiisa ula dareemi lahaa hadda xaaladaha ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu Boorama ku sugan yahay muddo laba maalmooda waynu xukadiyey magaalada Boorama.